وعليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كديب إن شاء الله تعالى وحين نسدل تاجد وناحوغا دقغدها فودين وكسو هيا موضوع عاس لينو إعلامي وخطورة الغلو في التكفير والتبديع. هل استيليهين إن حد قدب اللغو السمعيو قال يسينتا يبدعك حكومي ده موضوع واحد موديسا موضوع وحو على قوي للي يكي هاد أشيخ النو أخريي جزاه الله خيرا. وانا إصدام يستريان كي شيخ وحو كساب سنة أدابت خلاف يسيد اللولان نقمي عدد خلاف سنتهين كانوا نوحو كساب سنية هاي خلاف كو هدي وفقادو ماشو ودادك قاركي قارسين ايو يدقنين لغا بحنين marka quluwiga ama xadgudubka lagu sameeyo in qof lagu xukumo gaalnimo ama lagu xukumo inuu yahay bidcoole bal insha Allah ta'ala wax ka tilmaami doonaa iyo muqaalada uu leeyahay. Mid kowaad, quluwiga luqahan waxa lagu yiraahdaa baa la yiri mujaawazatu al-had, qofka xadka inuu ka talaabo soodintii iyo meesha ay xuduuda maraysay inuu ka gudbo talaabo u dhaafiyo ayaa la yiraahdaa. وحانا كمد آه والله قصة تسالقاتا يعني غلاء السعر أما وحال يري هذا غلاء القدر نريق مركو كرنافو أما سعركو مركو محال يري هذا إيشي وحوي سعر بر كدعو وحدود اللي أقبالي كريق ونافو بلقا هان والله قصة تسالقاتا. شيخ الإسلام ابن تيمية وحو لي والغلو مجاوزة الحد غلو وحال يري هذا حد كإن لقى تلابو بأن يزاد الشيء في حمده أو ذمه أو تاسم عليه دوية هاي إلا كرديو لغا بدبديو شيء أمان تيسا أما إيدين تيسا أو لغا فيو إنتي أمضنا أي واحد اللي يرهدا غلو اللي يرهدا شرعها أنا واحد اللي يقانا غلو إيقا إن لغا فو حدود شرع هيت أو شرع سهدي بي حدود أي نور لغا يوقف كان لغا مدلغن يعني قف واحد ويهوغان كي سوسي ديسي soodinta marka lama talaabi karo lama dhaafi karo hadii marka qof soodinta uu dhaafo wuxuu noqonayaa qof ku dhacay quluwi buu noqonayaa. Waxa quluwi ka soo horjeeda shay la yiraahdo taqsiir. Taqsiirkaasuna waxa weeye gaabin oo karo meeshu dheereynka ahaa ama ka badbadin uu ahaa karo waa ka yareyn iyo ka soo kamarid weeye. Shayga loo baahan yahayna waa maxay? Dhexdhexda in la istaago, waayo diinkeenna oo dhan baa wuxuu yahay diin dhexdhexaada oo diimihii kale ee waxa weeye dadku ay haysteen ayuu u dhaxayaa oo dhinac wuxuu u dhaxayaa yuhuud iyo nasaaro quluwigooda ama tafriidkooda iyo ifraadkooda u dhaxayaa. Markii la fiiriyo xagga mowqica laftiisa dadka islaamnimada haystay iyo meeshay ku soo degtay dhul dhexdhexaad uu ku soo degay. Markaad fiiriso sharcigiisa iyo shariicadiisa waa shariico dhexdhexaad oo markii la barbar dhigo sharaa'icda ee qolyaha kale haystaan ee muxarafka ah dhexdhexaad buu noqonayaa. Aayadda qur-aanka ee tilmaamayso ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadatan inuu dhexdhexaad ka dhigayna aayad cajab la weeye iskad markii sida loo fiiriyo wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa'a cala annaasi wayakuuna arrasuulu calaykum shahiida. Waxaanu idin ka dhignay buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad dhexdhexaada maxaa sidaa loo yeelay inaad ku markhaati furtaan ummadaha oo idil rasuulkuna markaa idinka uu idinku markhaati furo. Marka ninka doonayo ama noqonaya inuu ku markhaati furo intii ummadaha ay horreysay Ilaahay uu soo saaray iyo kuwa dambeeya waa inuu isagu marka taagan yahay boos ay suurtagal tahay
inuu yahay qofka noqon kara miisaanka miisaankuna waxa lagu yaqaan inaanu ka badbadin iyo waxa weeye hoos u dhac midna aanu lahayn dhexdhexaad u yahay oo cadli u yahay ummada marka waxa lagu amaanay cadaalad baa lagu amaanay rasuulkeeda cadaalad lagu amaanay salaatullaahi wa salaamu alayh manhajkeeda cadaalad lagu amaanay shariicadeeda lagu amaanay aayada tilmaamaysa suuratul baqara bay ku jirtaa ummadu inay dhexdhexaad tahay suuratul baqara nasaan ka warqabno waxay ka kooban tahay 280 iyo waxa weeye ii sheeg 6 aayadood aayada 143 baa tilmaamaysa oo suurada kala baraysa yaani xitaa mowqica ilaahay uu dhigay aayada baa waxay ku tusaysaa dhexdhexaadnimada ummada tan dhinac walba inay ka gashay sidaa darteed wixii dhexdhexaadnimada dhaafiyo ummada tan waa madhmuum wii gaabisna lama ogola dheereyna lama ogola sidaa darteed waxa weeye shayga la yiraahdo quluwigu waa xadgudub amaba se waa gaabin oo waxa uu tusaale ah waxa yahuud iyo nasaare ay ku dhaceen oo maxay ku dhaceen nasaaro nasaare waxay xadgudub ku sameeyeen makhluuqi bay xadgudub ku sameeyeen oo intay dhaafiyeen makhluuqnimadoodii baa waxay siiyeen sifaadkii khaaliqa ayay siiyeen oo nabi ciise iyo hooyadiis iyo waxa weeye ruuxul qudus baa waxay yiraahdeen ilaahay weey yahuuduna waxay ku sameeyeen ifraat iyo gaabin ay ku sameeyeen ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala ilaahay intay waxa weeye sifaadkiisa ku tilmaameen makhluuqaadka inay leeyihiin oo intay ilaahay u gafeen subxaanahu wa tacaala sidaa darteed labada dhinacba lama ogolo quluwi bay noqonaysaa sidaasna waxa yiri imaamul qurtubi tafsiirkiisa raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica xukunkaa buu yeelanayaa quluwigu marka diinta islaamku saan sheegnay waa diin dhexdhexaada xadgudub ma lahan gaabis ma lahan waa jidkii ilaahay ee toosnaa صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه يعني هو محي إلهي سبحانه وتعالى دريقي سي مستقيم كهوي نصوص تأورنا وحي تلمامي سا دريقا إساق إهد دح دحي سيقا إلا اللازمه وحي دي دي سا يكوهر إمان إسا إنو غلوي للي ماذا مقرن إسا سا درتت با وحو البقو ديري أه لسود دي دي حد قدب كي qooqi illa samaya tanadduc iyo kabadbadin iyo qofki inuu ku tacamuqo masaa'isha adadkaynta wahru ma jiro saa darteed baa ilaahay subxaanahu wa tacaala soo la hadlahayo ummadihii nagu horreeyay wuxuu ku leeyahay yaa ahlal kitaab laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala allaahi ila alxaq ahlu kitaabow diinkiinna xadgudub iyo kabadbadin ha ku samaynina ilaahayna waxaanan xaq ahayn ha ka sheegina waayo waa kuwii diidanaayi lahaa annagu diin kalaan haysannaa baa lagu leeyahay diinkii lidiin soo dejiyaa ku xadgudbina oo amar lagu siinahaya diinteenna dhexdeeda aayaddii kale waa tahay qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum gayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa qowmin qad dalluu min qabl wadalluu kahiira wadalluu can sawaa'i assabiil labada aayadood waxaa ku jira nahyi ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diidahayo in diinka laga badbadiyo khitaab walba ama hadal walba oo loo jeediyey dadkii naga horreeyey kitaabka lahaana annagana waa nalagu la hadlay maxaa dhacay waaba kitaabkeenniiba in nalaga reebo arrinkaa isagaana annaga ayaa wasii ogolaysan haddiiba iyaga lagula hadlahayo amar lagu siinayo ama nahyi lagu siinayo kitaabkeennii dhexdiisa oo aysan rumaysnayn waxa kitaabka ku soo arooray annagu xaggeebaynu ka joognaa ayaa isweydiintu noqonaysaa saa darteed ahlu kitaabku waxay lahaayeen anwaac kala gedisan oo quluwi ah ayay lahaayeen yacni waa maxay ku xadgudubkii lagu xadgudbahayey ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo ilaahay oo loo gafahay nabigana wuxuu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi in ummadda tani ay raaci doonto ahlu kitaab iyo dariiqooda ay raaci doonto oo weliba taakataako iyo dhundhundhun ay u raaci doonto si marka looga diga arrintaa iyada ah baa waxaa la soo wariyey oo la soo arooriyey waxaasoo aayaad ah waxaasoo axaadiis ah oo dhammaantood ka wada digaya qofki inuu xadgudubka diinkiisa ku sameeyo alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا كو إيمان كلاهايو هايسك حاران نمايننا وحرمنا وحيابو وناكسنو إلى هاي ومحل إلى ذا إيشا إذن حل لي حد قذب نها سميننا ومرك الذي يراهدو هايسك حرمنا حارانتي هكو طلاب سنين حارانتي حلالها كردقاننا وحد قذب كدنا عتيوسي إذن كسو قلن إن مرك حلاشي اللي اسك حرمو واتفريد in xaaraantii la xalaashadana waa ifraad iyo quluwi bay noqonaysaa sidaa darteed labadiiba waa la isu diidayo inta dhexe ee kugu filan ee lagu ogolaaday baa lagaa doonayaa inaad ku ekaysato alle muxuu leeyahay oo kale
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تضغوا وتوصنا وسيدي أمرك اللقوسية أدقية أنت وحوى يكرس عطية كرته وبتك أنتي حتقول منها سمينينا حتقولكم مركو ومنهي في الكتاب والسنة وعلى الرأي لما أقوله النبي كان صلوات الله وسلامه عليه انفر بضم بطل مامي أو وحوى يمركي وتورنا هي جمرات حجكي أي وحوى يوحو يري نصحابي مقرن يسأ أو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما مركاس وحو يري واحد يكن تام بير رجحانتي يكن كاسانو كاني بيري كو يرير كوس كوسان أو فرجن كو كلا لك مركاس وحو يري صلوات الله وسلامه عليه بأمثال هؤلاء مقرن يسأ كو نوكلا يكن بيري وإياكم والغلو في الدين فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين يعني وحن يدينك لدقها يا يدينك إيوه كحد جذب كدين ته وحي هلا يقوليه يدينك هري وحي هاين إن دينك الواحد جذبه هل كيل الجوعة دقحتورك حج كيل الجوعة محلوك يعني دقحان يريرا نبي هل كاسو وح كتل ما ويا صلوات الله وسلامه عليه شيء والبؤ الدين كقصة سن إن أنا وجرين إن لقبديه قدر كل وطن قلقي يا إن لقجابيه مستويه اللي قدوني هل كان كران كاوية هو هاي بالقولي دقح وين واحد دخل كران مايا وحيرة قرور حن معنا لهينا مايا محل الربع وحيرة وح ويا فرتو يعني الله يحب أنت هذا أي صورة قال كوت هاي إن الصورة ذا يضع إلا الجديات كوجدته هل كان سامرك وجري النبي صلى الله عليه وسلم عليه يعني غلوه إن الله بهنين شيخ الإسلام ابن تيمية وح ولي مرك ولي هي ماشى يضع يموقف كاس يموقع عيسقة إياكم والغلو وحلو لجذاب يري عام في جميع أنواع الغلو في الاعتقاد والأعمال وحو عام كوية حديث كاسو جميع أنواع الغلو لمن يعني النوع يدك لقدسان حد قد بها الله السمايه أما عقيدة هقلو أما عمل هقلو مجيرو قيب ليره هذا قيب تنا معنا مرهانو حوغا عصبة والو كردين كرام مايا وحو عصبة يكاغا كردان هذا ندن كاكا حمانا هي محال الربا مركا إنه كاغير أتنا معها قدر كمعتاد كيه اللي يقان إيه لغا قرابي كارو أمبا مرو البلغا الدونية كبضبط إسكاسنا أجر فربا دنكويري ميسيدي ومخالفة شرعية إنه تكقابي سنة واجب كي سكودي ساة تالايو أيضاً ومخالفة شرعية صادرتيد باللبض وضبع منا أنا اللوب بهانينو اللي سديدي نبي قوحو عدي صلوات الله والسلام عليه دادكي نغوه الرئي وحا هلاقي إنو يهي دينكو اللي واحد قدبي كتبتي نغوه الرئيسينا ولا سودة جيينا حد قدوك النوع آها سيدو أسعودي وأسعودي وأسعودي أمبا وحو قاري دينك إلا تحريفيو وكتابك إلا دوريو وأهوائي صوان رحقشو ولوغ عن قادوه سيدي الددك هودو دي يربيتان كودو وجعلا ليرا هذا آيات دبها اللو ديكبا إلهي إنت اللوائيبا وحي إلهي سودة جيو صحا إنت اللوائي مركا محادة عيا إن غلوه يغفرها لغا قادوه وحي نقول إيسا إن دينك اللوه قامية هودة hawada hadii ay diinka hoggaamisana baadii halag ba iimaanahay laba arriboodna meel kuma kulmaan shayga la yiraahdo xaqqa iyo hawadu ma kulmaan mar hadii xaq uu yimaado hawa baxaysa hadii hawa ay timaadana xaqqa baxahay ilaahay muxuu leeyahay ya daawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nasi bil haqq wa la tattabi' al hawa داود وحن وحويه يعني وحويه بالله وحليه سبحانه وتعالى وحن كاغا دغني اردد خليف بان كاغا دغني وحا ددك كو حكمتا حق وانا ايو وحيي ولا تتبع الهوى هو ده الراعي محل سديده يا مركا سدي ددك ربيتانودو كو سو دحايساي ددك مان كودنا ما ها وح لا دبا قبسن كرو ميزان نكون كرو حيهلي حاجه نن لا توسن با نن لا تورني نين كان وحا لا قرحسن با كان فول خما لا كان وحا لا وناغسن با كان خما تلا كان وحا اكتيسا شرفتا كا با كان اكتيسا دولينما كا كان وحو عقلي و يقان با كان عقلي دركا سدا درتيت هودا ميلاي كو دماتي ميل لوو ميدايي ملحن لكن حقه وعد يحي وانا واضح الله سبحانه وتعالى حقي سهو مسو دخغش ايات دي كلام حي فاحكم بينهم بما انزل الله ولا تتبع اهواءهم نبي قال لوو الله صلى الله عليه وحن كو سو دجني كتابكي oo maamulaha iyo kutubta kale markay ku yimaadaan ilaahay xukunkiisa ku xukun oo maxaa la yiraahdaa waa maxay waa waxyigi wala tattabi'a hawaahum hawadooda raac baa leey aayadi kale maxay ahay thumma ja'alnaaka 'ala shari'atin min al-amri fattabi'ha hal raaciyay wala tattabi'a hawaa alladheena la ya'lamun
هراعين هوا ذا كان نقونت أنا اللهين سيدا درت وحي حقاس خلافه هوا ينقون هيا قفك هوا ذي سمركة هديه ورادي إنه حق وحاله يرد إيشك هو فجيو دنتو وحي كوكلفة يسمركة دم بق أنتوا يسقوا جوان قاتو أو مركة كبعد وحى ويجوان كيس ورادي أدله إن أدله ذي وصل لكم جبار وأنا أفويك هذا النهيستو ذات كمسلمين تاع إلا اللي بتيسين هيوه محله بهاي حق إلا الراعي سدوا يه الله راعه وهودا الله ذه الضبط حقه وين بيقول الله صلى الله وسلم عليه لا يؤمن أحدكم حتى تكون هواه تبعا لما جئت به قفكين إيمان لجه لما هي جار إيه هودي سير ربتان كيسو كان نقول يوم كورع سموح الله إيمان مايا مركز موقف تاجنتهاي إن وحوي موقف كاجا أنتوا كرا قرحون هذا أتري هذا قيل الله بربارو تسوى محي وغلوه إلى الدين هاي أديك ما واحد تاجنتهاي ملك سوكي سواجب كل جساري أها أدون لماذا سيدا درت محله بهاي هاي إلى ركع السجع الوقت سومن إن وحون النبي وكتل ما مسلا الله وسلم عليه إلى يبتهاي بس سبب الوجه نكسمه محله النبي صلى الله وسلم عليه هلك المتنطعون هلك المتنطعون هلك المتنطعون وحا هلاك سمي كوا كبد بديا وحا هلاك سمي كوا كبد بديا وحا هلاك سمي كوا كبد سيد حجير بكعلي النبي صلى الله عليه وسلم عليه روايه كره الا هلك المتنطعون ورهي وحا هلاك سمي كوا كبد بديا بوير سدح غور بو كسوعلي هذلك مخو وافق هيا هذلك اها انما اهلك من كان قبلكم الغلو في الدين وحا هلاك امتي دي كوريهي دين كو حد غدب كو وا اسكو ميدكي يدين كره وا يدين هلاك هيا كو كوريهينا وهو هلاك يا ابو الله النبي صلى الله وسلم عليه دينك المركا ودينك دحدحاتك وطريقه الهي ربنا وفد سبحانه وتعالى وما جعل عليكم في الدين من حرج الهي دينك عليس دي كما دغن مركا درت انه قلو ويمادو قف ديري ستوي ديرغاس وحا وي دينتو وا كهدشه النبي وا تلمامي صلى الله وسلم عليه وحو كهدلي دد عملك اي سوبينيان ظاهركيس او خير يحي inu ku tilmaamay sunnadiisa inay dhinac mareen hadii ay sunnadiisa dhinac mareenna isaga aanay kamid ahayn garanaysa saadarteed baa waxa ka sugan nabiga sallallahu alayhi wasallam alayhi fi sahih muslim iru yiri in ad-din yusrun diinku waa fudayd walan yushad ad-din ahad illa ghalaba qofna diinka isku ma adkayo isku ma cusleeyo illa hadii uu waxa weeyo isku adkayo diinka ka adkaada ma awoodi karayo is adkaynta muddo inuu hayo waadiga ma meel kale baan u raadinin hadaa telefoonkan qabatood ballan ku gasho caawo dhaneed saa u hayso qabdada uu kugu jiraado meel fog baadin caawo kaliya xilun baa la gaaraya intaad caajisto oo tabartaadu dhamaato oo energy-gi waxa way isha uu soo koomo hurdo u baahato in marka gacmiye ay dabcan adu meel fog buu raadin balka waran in aan noloshaada oo dhanba aad ballan ku gasho ilaahay sidii uu soo dajiyay sida ugu adag أما أوسس سودة جيلين كبا عدك سود سودة جيي إن ترى هذا سسن لازم هيا حالك أوسس نقرا هيا أريت أيده واحد نشيج هيو وعي كلا كل من صحابة النبي رضوان الله عليهم أجمعين عبد الله بن عمرو بن عاصب واحد ولي وحو يري كنت رجلا مجتهدا وحنا هاب يري نن آد قد ذا البدن والعبادة ذا يطاع ذا يخيرك قد ذا رأي أنا هاب يري خير كي نوع هاي أنا كنت داري جري أنا وبرتن كي كجات جرو أيا فزوجني أبي أبي بقي جوري مر كان حوجا قبل دي وذا جوجني بيري أيو إصابة وغضي أنا جاي لما كل من وحو يري فقال للمرأة كيف تجدين بعلك نك هاجي بالكور نك ما حد كلا كورنت قبل دي وحي تري نعم الرجل من رجل لا ينام ولا يفطر نو وحا أخير بدن نمن هبين نسيحن ما لنا أنا نفرين بيتري على هذا ما هي عود نوع عبادة سنة هي وحو يري مركب فوق عبي أبي أبي ما يقول عيب يرو وحو يساقبت ويا عن أنتي وحو يري زوجتك امرأة من المسلمين حاس كاجا وقف دمر أو كم إذا مسلمين توانا ضيع ذي وضيع سامية wuxuu yiri dan kama aran garin buu yiri wuxii uu yiri koow oo maxaa dhacay quwada iyo ijtihaadka iyo dadaalka aan u hayo iyo xamaaska igu jiro inaan cibaadeysto iyo inaan diinki ku dhaqmo iyo baa wax walba ka weyn ilaahay intuu arrinkii nooc ah ka gaaray nabiga sallallahu alayhi wasallam
nabiga markay isula yimaadeen nabigu muxuu yiri salawaatullahi wasalaamu calayh laakinni anaamu wa usalli wa asuumu wa uftir fanam wa salli wa aftir wa sum min kulli shahrin thalaatha ayaam wuxuu yiri anigu waa seexdaa waana tukadaa habeenki waa soomaa ayaamaha qaarna waa afuraa adiguna sidaasoo kale yeel oo seexo oo tuko oo afur oo soon oo bil walba weliba saddex maalmood ka soon waxaan iribu yidhi yaa rasuul allah ana aqwaa min dalik rasuul allah intaa waa ka xooganahay baan iribu yidhi qaala wuxuu yidhi fasum sawma daawuudin calayhi salaam sum yowman wa aftir yowma soomkii nebi daawuud oo kale soono maalinna soon maalinna afur wa sum min kulli shahrin thalaathata ayaam maalinna soon maalinna afur waqra'i alqur'aana fii kulli shahr qur'aankana waxaad akhrisaa bil ku dhambe oo maalin walba juz akhri ilaa iyo intaad ka khatintid bil qultu yaa rasuul allah ana aqwa min dalik intaa waa ka xoogana qaala wuxuu yidhi iqra'uhu fii khamsa casharata shan iyo toban maalmood ku akhri marka oo macnaheedu waa maxay laba juz akhri maalinkii oo bishii laba jeer qur'aanka dhambe qultu yaa rasuul allah ana aqwa min dalik ma garanaysaa wuxuu yidhi intaa in ka badan baan karaa wuxuu leeyahay xuseyn wuxuu ii sheegay ninka la yidhaahda mansuur oo mujaahid ka warinahaya inuu soo gaaray ninkii waxa weeye waqti dheer oo uu da' noqday ma garanaysaa oo uu nebigana markaa uu ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi waxa weeye markaa iyada ina likulli camarin shira walikulli shiratin fatra faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad ihtada waman kaanat fatratuhu ilaa gayri dalika faqad halak camal walba wuxuu leeyahay nashaad iyo firfircooni iyo waxa weeye karti iyo quwad buu leeyahay quwad walba iyo firfircooni walba iyo nashaad walbana quwad jab iyo nashaad jab iyo firfircooni jab buu leeyahay qofkii marka quwad jabkiisaas iyo nashaadkiisiis jabay iyo firfircoonidiisa hoos u dhacday ay ku ekaato sunnadayda qofka waa hanuunay oo waajibaadkii aan ka soka marin wixii laga rabayna aanan gabin waman kaanat fatratuhu ilaa gayri dalika faqad halak qofkii laakiin fatradiisu ay noqoto iyo caajiskiisa taa kayrkeeda oo sunnadii ka soka mara kaa waa halaagsamay buu yidhi cabdullaahi wuxuu yidhi marka aad waxaan u jeclaa buu yidhi markaan daa noqday inaan aqbalay buu yidhi ruqsadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waa kow wuxuu yidhi oo aan la joogo ahalkayga oo aan maxaa la yidhaahdaa ka warqabo noloshayda oo aan cibaadadayda aan guto oo aan ruqsadii nebiga qaato salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi wa ana alyowma shaykhun qad kabirt wa dacuft wa akrahu an atruka ma amaranii bihi rasuulullahi sala allahu calayh wali wasalam maanta nin waayeeloho duqaan ah labaatan jirkii shalay doodahaya ma ahi waa nuglaaday oo waa jilcay waana dhibsanaya wixii uu nebiga igu ogaa salawaatullahi wasalaamu calayh inaan ka tago saa darteed buu intuu maalmo dhan afuro buu haddana maalmo dhan qallayn jiray oo intuu qur-aanka u yara kaadsada maalmo buu haddana maalmo si isku bixis ah soo gudi jiray wixii dhaafa bal fiiri dhibkuu kala kulmo ninkaasu waa maxay xadgudub ma samaynin gaarsiisan waa maxay inuu dad muslimiina dhiiggooda banaysto ama diinta uu ka saaro laakiin waa maxay cibaadadii iyo diinkii uu isku adkeeyey oo intii la saaray ka badan uu isyiri xamaaskaaga iyo firfircoonidaada iyo quwadaada daraaddeed waad kari kartaa inta la samaynayo taasuu kala kulmay saa darteed waxaa meesha kaaga soo baxaya walan yushaada diina axadun ilaa qalaba qofna diinka iskuma adkeeyo ilaa hadduu isku adkeeyo diinka ka qalib noqonayo waxaa kaloo sugnaaday abu hurayra inuu leeyahy yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliina waintixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin yacni diinka kan qolo walba oo gadaal ka timaada waxaa ka xambaaraya kuwiisa caadiliinta ahoo waxa la yidhaahdo yacni anfinaya oo diidaya inay taxriif ku sameeyaan xadgudbayaasha iyo inay waxa weeye buriyaan ama ay waxa la yidhaahdaa ii sheeg ay beddelaan kuwa mubtiliinta ah ama ay ta'wiil ku sameeyaan oo ay tafsiiriyaan oo macnihiisa mid aanan ahayn ay ka soo saaraan dadka jaahiliinta ah saa darteed dadka cuduusha ah waajibaadkooda iyo xaqa ay gudanahayaan ee diinigaaba muxuu ka mid yahay dadka xadgudubka samaynaya inay diinka ka difaacaan inay diinka ka difaacaan sidaa darteed in laga hortago xadgudub in lagu sameeyo diinta alfaadda sharciga ah
waa matlab sharci oo la iska doonahayo oo laga marmaana nabigana waxa ka sugan salaatullaahi wa salaamu alayhi xadiis waxa weeye ay soo saarayaan tabarani iyo mundhiri iyo haythami oo ragisu ay thiqaata yihiin inuu yiri salaatullaahi wa salaamu alayhi sirfaanun min ummati la tanaaluhuma shafaa'ati laba qaybood oo ummadeeda kamid ah shafaacadidu gaari mayso kan koowaad waayo imaamun dhulum yaani imaam dulmi badan waxad gudub badan oo dadka waxa weeye ii sheeg qahara oo waxa weeye ii sheeg xaq darro kula kaca kaa isagaa waa maxay shafaacadu gaari mayso iyo wa kullu ghaalin maariq mid walba oo xad gudub diinka ku sameeyo ka badbadiyo oo diinka ka dhex dusa garanaysa kaasuna muxuu noqonayaa qof aanay shafaacada nabiga aanay gaarayn arrintaas marka wiciidka adagna waa ka soo arooray is ahaanteedna xaaraan bay u ahayd diinka wuxuu u taagan yahay cagsigeedana weeye in xadgudubkaa la sameeyo saa darteed quluwiga diinka lagu sameeyo ee waxa weeye dhibaatooyinkiisa aynu annagu hayno waa fara badan yahay waxaana ka mid ah in lagu sameeyo quluwi ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada in lagu sameeyo quluwi waxa la yidhaahdo gaalaysiinta iyo tabdiicinta iyo tafsiiqinta dadka muslimiinta in xadgudub lagu sameeyo dadka la raacayo ama sheekha noqda dheh ama madax ha noqdaan dheh ama qof la cizeeyo oo kale ha noqdo wahlu majar ama qof weli loo yaqaano ha noqdo in iyagana xadgudub lagu sameeyo mustawihii iyo xadkay lahaayeen la dhaafiyo waxaa kaloo isagana ka mid ah in xadgudub lagu sameeyo iyo quluwi munkarka inkiritaankiisa oo xuduuddii sharcigu uu u dhigay si aanan ahayn waxa weeye loola tallaabo waxaa iyadana noocyadiisa ka mid ah in quluwi lagu sameeyo masaa'ilka jihaadku ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo waxa weeye jihaadkii laga dhigo diinka oo dhan inuu keligiis yahay diintuna jihaad keliya ay tahay ma garanaysaa oo wax ka soo harayba qofka uusan lahayn oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo kow isla mar ahaantaana nasiib darrada jirta ay tahay isagoon axkaamtiisii la aqoonin shuruuddiisii aan la garanaynin aanan macnihiisi si dhaba looga dhargin ma garanaysaa yacni qofka intuu sameeyo waxa uu hallaynaya ay ka fara badan yihiin wax uu hagaajiri waxaa ka mid ah in quluwi lagu sameeyo masalada la yidhaahdo alwalaa walbaraa in mu'miniinta gacal laga dhigto la jeclaado la eheshado la soo dhowaysto gaalada la waxa weeye dayriyo la colaysto oo la naco in xadgudub lagu sameeyo oo nusuusi ku soo aroortay gaalada muslimiinta dib loogula soo laabto oo muslimiinta inta la kala qayqaybiyo asmaa iyo tasniifaad inta loo kala sameeyo qofku uu samaysto isagu koox u gooni ah oo u haysto kuwaas inay yihiin kuwa ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala iyadoon garanayno dadka muslimiinta ah inaysan dhici karin hal nooc oo keliya inaysan noqonaynin ee ilaahay uu qaybiyey saddex qaybood saddexdan ay ahaanahayaan ciddii intaas waxaan ahayn ka doontana iyaduna ay daalayso alle muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta isagoo sheegahayo noocyadooda oo tilmaamaya saddexda nooc inay yihiin saddex nooc oo alle agtiisa laga doortay wuxuu leeyahay uma awrathna alkitaaba aladiina astafayna min cibaadina faminhum dhaalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah waxaanu kitaabkii dhexal siinay addoommadeennii aynu dooranay ayaynu dhexal siinay oo maxay yihiin faminhum dhaalimun linafsihi mid naftiisii dulmiyey kow waminhum muqtasid mid dhexdhexaystay oo waxa weeye yacni waxa weeye camal wanaagsan iyo mid kale oo aan suubanayn labadaba la yimi iyo waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah ma garanaysaa yacni mid ku dheereeyey khayraadka alla idinkiisan ugu dheereeyey alla marka muxuu sheegahayaa daalika huwa alfadlu alkabiir waa fadli iyo dheeri aad u weyn saddexdoodiiba inta la sheega maxaa lagu sheegayaa inay fadli leeyihiin haddii la yidhaahdo kan ugu dambeeya weeyana dhanka kale aayadda ku xigta maxaa la leeyahay ilaahay wuxuu leeyahay jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha min asaawir ma garanaysaa jannooyin bay gelahayaan lagu nagaanayo oo markaa la huwinahayo waxaa la yidhahdaa dhar xariir ka samaysan oo qurqurux badan oo bilicsan waayo waa saddexdii noocay ka koobnaayeen dadkii muslimiinta ahaa intaa waxaan ahayn qofkii ka doona hadda siimaad aanan ahayn midduu ilaahay sameeyey buu isagu samaynayaa dadkuna intaasun bay ahaanayaan ay ku dhex wareegayaan mid muqasir ah mid muqtasid ah iyo mid saabiqun bilkhayraati ah sidaa ay yihiin bay walaalo ku yihiin muslimiinna ku wada yihiin inaad ku aqbashan ay tahay maxaa dhacay ilaahay baa sidaa iyadoo ku ogolaaday oo ku aqbalay kuna doortay haddaan usoo tallowno ku xadgudubka lagu sameeyo takfiirinta iyo gaalaysiinta in badan oo kale kama gaari karnaan ka baqayaae waxa ay noqonaysaa
يعني waxa weeye qofka muslimka ah oo walan qabla kulli shay waxa laga marmaan inuu ogaado shayga la yiraahdo gaalaysiinta inay tahay xaq ilaahi subhanahu wa ta'ala uu leeyahay iyo rasuulka sallallahu alayhi cidu san sharcigu gaalaysiinina aanay banaaneyn cid kale inay gaalaysiiso sida sheekhu islaam uu leeyahayna qofkii islaamnimadiisu ay yaqiin ku cadaato shaki ku zuulimayso oo waxa weeye aniga nacay iyo talaabooyinkiisan u bogi waayay iyo meeluhu maraanan jeclayn iyo hadalkiisaanan ka helin iyo qofku gaaloobi mahay garanaysaa sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in la istaago meesha naska sharciga uu istaago nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa weeye waxaa ka sugan axaadiid fara badan oo tilmaamaysa in maxaa la yidhaahdaa in lagu sameeyo xadgudub masaa'isha noocana ee qofka halis ku tahay diinkiisa iyo waxa weeye iimaankiisa ay halis ku tahay waxa iimaanka halis geliyana haddee wax ka lifi kara qofka inuu aakharadiisa iyo adduunkiisaba u waayo xadgudub marka in lagu sameeyo dadka gaalaysiintooda waa masaa'isha ugu khatarta badan oo cabdullaahi ibnu cumar uu leeyahay waxay ka mid tahay wartooyinka qofka haddii uu lugta la galo meel uga baxaba yaraatay aanu helaynin yacni waa dabin halis ah oo qofku uu ku dhaco ilaahayna kuma saarin subxaanahu wa tacaala inaad ummaddiisa u kala soocdid oo aad shaabad u qaadatid oo tidhahda kana mu'mina iyo kana gaal ah sidii daabaddii dhulka ee soo baxaysay aakhiru zamaanka oo kale xilkaaga maaha mas-uuliyaddaadana ma aha waxaa iska leh alle iyo rasuul baa iska leh hadday ka soo tagto culimmada raasikhiinta ayaa iska leh ayagaasa marka markay u timaadaan masalada tan xukum ahaan ama qof loo soo qabto ama dhaqankiisa la weydiiyo amabase camal mucayan ah la doonayo in la xukumo ayagoo miisaanka sharcigaa saarahayo go'aan ka gaaraya laakiin ma ahan wax waxa weeye cid walba ama caamatu nnaas ama ciddii aad ku xanaaqdidba intaad ula soo baxda aad ku dhufanayso haddii ay noqoto inaad hubaan u isticmaasho hubkaasu waa hub laba af la weeyo oo haddii uusan goynin kii aad u waday adiga ayuu ku goynahayaa waanu arki doonaa nusuusta ee waxa weeye ii sheeg ku soo aroortay arrinta iyada wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo junaada ibnu abi umaya waxaan u soo galnay cibaadata ibnu saamit isagoo xanuunsan ma garanaysaa wuxuu yidhi markaasaan ku niri buu yidhi noo waran oo xadiid noo sheeg aan waxa weeye aan ku intifaacno markaasaa wuxuu yidhi nebiga waxaan ka maqlay salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay dacaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam nebigaa noo yeeray fabaayacnaa ballan baynu la galnay oo baycan la samaynay fakaana fii maa akhada calaynaa an baayacnaa cala asamci waaltaaca fii manshatinaa wa makrahinaa wa cusrinaa wa yusrina wa aatharatin calaynaa waxaan ballan kula galnay ismaqal iyo is-hoggaansan xilligaan firfircoon nahay iyo xilliga aynu dhibsashada ku jirno xilligaan culus nahay iyo xilliga aynu fududna iyo annagoo weliba dareemayno in waxa weeye wax badan nalaga xigsaday amabase waxa weeye nalaga naf jeclaystay ama ay meesha taallo lix jeclo ma garanaysaa annagoo lix jeclo dareemayno in nalaga lix jeclaystay inaan waxa weeye samci iyo daaca la nimaadno yaa loola imaanhayaa cidda talada muslimiinta markaa gacanta ku haysa ayib intaa maxuu raaciyay buu yihi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh wa an laa nunaasica alamra ahlah inaanan talada cidda haysan la qabsan ayaa waxa weeye uu nebigu nagula ballamay salawatullahi wasalaamu calayh qaala wuxuu yidhi ilaa an taruu kufran bawaaxan cindakum min allaahi fiihi burhaan ilaa inaad aragtaan gaalnimo iska cad oo bannaanka taalla ood alla agtiisa xujo uga haysataan ma ogiye arrimaha ayaan gacanta loo qaaday halkaa maxaa ka soo baxay markaa yacni qofka inuu dareen qabo oo uu ciil qabo ama xadgudub lagu sameeyey inuusan u bannaysan karin wax sharcigu uu meel dhigay oo ah xaq alle iyo rasuulka keliya iska leeyihiin oo ah dadka in la gaalaysiiyo gaalnimo lagu xukumo dayib taas waa middaa saa darteed waxa weeye takfiirinta dadka laguma saamixin qofka in xaqiisii ama la qaatay amabase arrintu ay ku xun tahay ama lagu foorariyey ama dulmi lagu sameeyey wax ku bannaananayo maaha wax ku bannaananayo ma ah wayba dhacdayba oo qofkii waa ka soo booday inuu qof gaalaysiiyo xaalkiisa see noqonaya nebiga waxaa ka sugan xadiid bukhaari iyo muslim ay soo saarahayeen sala allahu calayh wali wasalam wuxuu yidhi ayuma mri'in qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa in kaana kamaa qaal wailaa rajacat calayh wuxuu yidhi qofkii ku yidhaahdo walaalkiisii muslimka ahaa gaal yahow labadooda mid unbaan la noqonaya buu yidhi haddii uu sidaa uu ku sheegay uu yahay kan gaalka la yidhi isagaa qaadanaya
hadii uu sanahayn laakiin isaga ayay dib ugu soo laabanaysa ta macnaheedu waa maxay jurmiga masaladu intee uu leegi waa falaadhi kor loo ganay nin walba uu filo marka aday madaxa kaaga qotonsan kartaa masaladu marka maaha wax lagu kaftamayo iyo wax gala waxa weeye rag iska caabin iyo rag iska dhicin iyo wax gala ma ahine waa xaq ilaahay uu leeyahay in lala qabqabsado inaan haba yaraatee aanay ahayn dadka dadka gaalaysiiyana waa dadka ugu halista badan ummadda dhexdeeda maxaa dhacay inay yidhaahdaan qofkan muslimka ah ee tukanaya allihiisa yaqaano waa gaal axkaam baa ka ratimaysa maxay taha waxaa ka ratimaya waxaa ka ratimaya qofka isagaa murtadnimo in loo dilo waa koow markii la dilay qabuuraha muslimiinta inaan lagu aasin waa labo intuu nool yahay markii waxa weeye ay gaalnimadaasu ka dhacday xaaskiisa inay otomaatikali u fasakhmayso waa saddex dhaxal inaysan isagii ubadkiisa isku lahayn waa afar calaaqadii ka dhexaysay ee walaalnimo isagii iyo muslimiintii kale inay markiiba go'ayso arrimuhu marka ma sahlana qof lagu xukumay gaalnimo sidaynu annagu isaga dhahno waa gaal ama reebel annaga oge wallaahi yahuud weeye wax sahlan maaha garanaysaa dadka soomaalidana waxaad mooddaa inayba u sahlan tahayo yacni meesha ugu sokayso ay ku gabadaan waa qofka inay ama gaalaysiiyaan ama yuhuudnimo laadaan waana halis garanaysaa hal qof baa marka waxaa laleeyahay haddii aad ku tidhahda gaal baa tahay adigay kugu soo noqonaysaa ama isaga ah ka warran qabiilo dhan oo dusha laga saaray inay gaala yihiin koox dhan oo dusha laga saaray inay gaala yihiin rag dhan oo intay fadhiisteen yidhi oo weliba kitaabi iyo buwaag soo madoobeeyeen jamaacatul heblaayo gaalo weeye bal ka warraba oo jamaacaduna ay tahay tii diinta fidinteeda ka shaqaynaysa sidii laga soo sheegay ninkii waalaahi meeshan jooga xasaan oo kale ma garanaysaa haa wuxuu ku leeyahay jamaacatul ictisaam baan gaalaysiinay ma kuwaasaan indhaha u marmaranaynaa yacni waaba ku faanahayaayo ragannimo iyo maxay u tahay butuula iyo waxaysan dadku aysan ku kici karin waxa noocaas hadduu inxiraaf jiro inxiraafka cayntiisii weeye dadka muslimiinta ana ma ahan waxa weeye qaab dhaqankooda iyo suluugooda habka noocaasoo kale ma aha waxaa loo baahan yahay qofka markuu tallaabo qaadayo inuu sharciga miisaankiisa saaro ilaahay ma ogol yahay xaggee bay ku geynaysaa kelmad kaasoo baxday oo aakhiriya adduunku seejinayso dhihitaankeeda maxaa kugu wata su-aashaas weydiintanee kale waa maxay ilaahay maxil buu kaa saaray oo ma ku weydiinayaa berritoole dadkayga meeqaa gaala ahayd cajiibu haa iyo maya su-aalaha ma ku jiraa berri lagu weydiinayo dadkayga meeqaa gaala ahayd marna ma ku imaanaysaa hebel maxaad u gaalaysiin weydayna jawaabtu waa maya laakiin haddii aad hebel oo aanan gaal ahayn aad gaal baa tahay ku tidhaahdo waa kaa daba imaanaysaa hebel maxaad ku gaalaysiisay oo lagu leeyay hebel maxaad hee ku gaalaysiisay nebigana muxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayhi qofka muslimka ah gaalaysiintiisa waxay la mid tahay dilkiisi iyo dhiiggiisood gashay oo kale ma garatay marka yacni waxay la mid tahay qofka kan wixii uu haystay ee nolol adduun iyo waxa weeye masiir aakhira ah inaad xukun ku dhufatay inuusan midna nasiib ku lahayn arrintu marka arrin halis ah weeyaan kow waxaa ka sugan nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi siduu arrintaa u fogeynayo dadka waxa kan ku dhacayana u yihiin dad khariban oo waxa weeye islaamnimada daraf ka saaran isagoo tilmaamaya xudayf ibnu yamaan ba wuxuu ka warinayaa xadiid waxa weeye ii sheeg ibnu xibaan iyo rag kale ay soo saareen oo xasana inuu leeyahay innamaa atakhawafu calaykum rajulun qara'a alqur'aana xataa idaa ru'yat bahjatuhu calayhi wa kaana rid'an lilislaam gayarahu ilaa maa shaa allah fansalakha minhu wanabadahu waraa'a dahri wasacaa calaa jaarihi bisayfi waramaahu bishirk wuxuu yidhi waxaan idinku cabsi badanahay waxa weeye nin qur'aanka akhriyey oo markaa quruxdiisii iyo nuurkiisii iyo dhalaalkiisii iyo heybaddiisii ayaa laga arkay islaamkana hiil u noqday kow intaa markay u marayso ayuu wixii oo dhanba bedelay ma garanaysaa markii uu bedelay ayuu ka dhex baxay islaamkii oo waa ka dhex siibtay oo sida khamiiska looga dhex baxo oo kale marka la siibayo buu intuu iska siibay waa xaggaa dhigay sidaa ma yeelay gadaashiisana waa ka xoray islaamnimadii oo wixii uu sharci dadka ugu yeerayay isagu celin mahayaan kumana qabsoomayo wuxuu yidhi muxuu ku daray intaa ka bacdi wasacaa calaa jaarihi bisayf dariskiisii buu marka sayf ula dhaqaaqay iyo qurgooyo iyo layn iyo dhiiggooda inuu bannaysto maxaa dhacay waramaahu bishirk shirkina waa ku tuuray oo wuxuu yidhi waa mushrikiin haddana waa muslimiin tukada oo addima oo islaamnimada ay dhaqan u tahay oo ay ka muuqato weeye waxa uu shirkiga kula soo ordahayo waxaad mooddaa inuu hadda ka hadlayay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh
intaa markuu yiri nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi xudayfa waxa uu yidhi qultu yaa nabiy allah nebi allow waxaan iri buu yidhi nebi allow ayuhumaa awlaa bishirk kee baa mudan shirkiga kan duulaanka ah mise kan lagu duulayo ee la laynayo nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan iri buu yidhi ayuhumaa awlaa bishirk almarmii ami raami ma midkan maxaa la yidhaha lagu tuurayo shirkiga shirkinimada mudan mise midka shirkiga qaybinaya ee ku tuuraya dadka mudan nebigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi bal iraami midka shirkiga dadka ku xukumaya kaasaa gaalnimo uga dhow buu yidhi midka uu ku xukumayo halkaa maxaa kaaga soo baxaaya dadkan u haliilaya inay dadka muslimiinta ee daa'irada islaamka intay ka saaraan hadhowna ay yidhaahdaan midmid usoo gala midmid hee usoo gala meesha ay taagan yihiin buu xadiisku ku caddaynaya waxyaabaha la yaab kale baa waxaa ka mid ah niman la yidhaahda daacish baa hadda ka hana qaaday ciraaq iyo shaam oo kuwan hadda beladoo nala joogo ay isku nooc yihiin kama sii daran oo shabaabkii iyo qaacidihii isku qabil yihiin daacish wax badanoo sharci soo kordhiyeen khayr badanna waa tirtireen sumcad darraad badanna islaamnimada usoo jiideen magac islaamkeena ku hadlayaan maalin dhaweyd bay xukun soo saareen waxay leeyihiin waxaan doonaynaa jabhada la yidhaahda jabhatu nusra oo ka dagaalanta meesha la yidhaahda suuriya baa waxaan u fidinaynaa toobad keen inay toobad keenaan toobadda shuruudaheeda maxaa ka mid ah marka koowaad waa inay qirtaan inay gaaloobeen koow marka labaadna waa inay markaa kabacdi towxiidka loo laqinaa mar saddexaadku waa maxay inay isa soo dhiibaan oo waxay hubiya ay hayaan ciidan ay keenaan oo ciidankan ay ku soo biiraan xogta ay hayaanna ay faraha naga saaraan soo war la yaqaana ma halka maxaa kaaga soo baxaya waxaa u xukuman inay dadku gaalo yihiin wa fii nafsi alwaqti waxay amar ku bixinayaan annagu idin xukunay keliya maahine idinkuna isku xukuma inaad gaalo ahaydeen yacni guluwi intaa la eg xaggee buu joogaa maxaa marka la doonayaa islaamka qofkaanan albaabkayga ka soo gelin weligii muslimi mahayo weligii ha ashaato haddii uu doono intuu doono salaada ha tukado raafooyinka jira weyn sidaa darteed baan gaalna aysan ka qabsanin taako muslimna aysan gargaar u fidinin cidda dhibka lagu hayo oo keliyana ay tahay dad muslimiina waxa cabsida lagu hayo waa muslimiin waxa labalabada boqol giirka looga biraynayo waa muslimiin waxa ayaro gibina iyagoo nool la gubayo waa muslimiin waxa dhoolatuska lagu samaynahayo oo murqyada lagu muujinayo waxa weeye ii sheeg waa dadkii towxiidsanahayay ee shahaadanahayay oo ilaahay waxdaaniyadiisa qirahayay wey halkaa waxaa kaaga soo baxaya markaa xadiidka kanu waxa weeye waaqic uu ka hadlahayo inuu keenayo waxaa intaa weheliya qof mucayanoo soo taagan in la yidhaahdo gaal baa tahay diinta islaamka axkaam bay ka leedahay dawaabid baa loo dejiyey dawaabiddaas haddii aad ka sokomarto haddii adigaa yaqaana meeshaad hadhow toolaad geli doonto maxay tahay qofkaa in la fiiriyo xaalkiisa oo la eego camalka kan kufriga ama qowlkan kufriga uu ku kacay waxa weeye ma yahay wax waxa weeye oofsaday shuruudihii lagu gaalaysiin kari jiray qofka markuu ku dhaco iyagoo kale ma yahay qof laga waayay waxyaabihii u diidayay qofka markay shuruudaha ku oofsamaan in gaalnimada la heleeshiiyo tusaale ahaan inuu jaahil yahay inuu muta'awil yahay inuu mukrah yahay ma ka maqan tahay meesha haddii aan laisla helin shuruudaha iyo mawaanicda hadda adigunbaa dambaabahaya ma ogiye waxa weeye waxa la yidhaahdo waxba ma aadan xukumin naftaadana waad uga daraysaa shayga meesha yaalla wuxuu yahay oo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala cid addoommadiisa uga naxariis badan ma ay jirto cid ilaahay uga xisaab degdegsiiye badanna ma ay jirto allihii addoommadiisa in laysu daayana waxay ku dhaantay ma ay jirto haba yaraatee waxaa ka mid ah suwarka guluwiga takfiirinta in xadgudub lagu sameeyo in dadka lagu gaalaysiiyo kabaa'irta lagu gaalaysiiyo garanaysaa kabaa'ir oo kabaa'irtu maxay tahay ahlu sunnuhu waxay yidhaahdaan innahaa maa awjabat xaddan fi dunyaa aw xaddan fi laakhira waa wixii waajib yeela dembi walba oo waajib yeela xad adduunyo ama xad aakhiro aakhiru ciqaab ku mudanaya ama adduunkaa la yidhi xadkaasaa ka yaalla dembigaasi waa kabiiro amabase kullu dambin khutima bicadaabin aw lacnin aw cuquubatin fi dunya dembi walba oo lagu khatimay ama loogu goodiyey waxaa la yidhaahdo cadaab ama lacnad amabase cuquubo aakhiro cuquubo adduunyo baa maxaa la yidhaahdaa kabiiro ayaa la yidhaahdaa
الله نواتن أوليه إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما حدات كبائر اللي ذكر ربي كهدان وانين دافينا وحوي صغائرتا يا دعدع يا جفف كات سميري سان ميل ولا سنة ولا دقيني يا برب لي هل كان معكم حكا صباح عيا دنوب تري اللبو قيب سنت كوا ووين يا كوا ير ير كوا ووين كل عتان كوا ذا إن دت كل جوج على سيو ومنهج منحرف أهريي مركي النقطة دت كإن دنوب لجوك على حكومنا وحوي أهل السنة والجماعة وعي قبان قف كدب بجوين كل عي إنه يه قف مؤمنة لكن إيمانك سدا وعيه ناقص ويه وحنا الدليل كوا إلهي سبحانه وتعالى كيل دلي ولا لك يسدي جيس جلي باوح كوشة جيني ولا ليهن فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بالإحسان كي ولا لك وحلوجع فيها وأكيد ذلك عمد جاه ليمت أو قصاص اللجع فيه إدي الله حكمي على ليه يعني سوى نفس وحي هو جتوه هو ليه ماذا ليه كي ودلي مؤمن كهاب محل قد جياه ولا هدوك قالوا محل ليه لها ولا لماذا ما شكم جرتين وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما لبكوا حوض المؤمنين حتى يدران هل دع الحادي بل لي سبحانه وتعالى هل إصلاحيه مركب مؤمن لماذا نوى الله قري درتي وحرام هنا ما شاء يكدع ذي هل كم حكى صباحا إياه إن قف كدن بي كبير ذا أكل دعاه هدوصا حلال كدقان ويهي مؤمن لكن ناقص الإيمان وأنا سيد أهل السنة أي كتاقين نبينا صلى الله وسلم عليه واتيه لها بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا يقول رب ويعوذا إن إذن إلهي سبحانه وتعالى شرك أصمين أو إذن زني سنين أو إذن وحد أو إذن سنين أو إذن سنين أو إذن معروف كإنكر مقرن إيسا نبي محوك قبي صلى الله وسلم عليه إنت محوه وحيري يعني قفكي بويري فمن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا فستره الله فهو إلى الله إن شاء عفى عنه وإن شاء عاقبه وحو ليه قفكي انت وحس ليه ماذا أوفياه أجر كيس إلهي بساريه قفكي لكن كل عوحيابها اللي اسكر ربيه أدونك اللقوع عقابه كفار قد بيوته هيا شيء قفكي كل عو إلهي وأسطراه أمر كيس إلهي بويا لا يهدو دون وعفيا هدو دون وعقابيا وحو يرنكي صحابيها سداسا كل مبايعون النبي صلى الله عليه وسلم عليه كما ارتبا لغا شكينا يا قفكي كل عو أمر كيس إلهي halka marka maxaa kaaga soo baxaya ayadoo kabiirada qofku uu ku dhacay hadaanu xalaashanin in laga saarin diinka laga saarin hada maxaynu hayna in la ay jirto waxa la yiraahdo in dadka lagu gaalaysiyo waxyaabo yar yara nabiga waxa ka soo gaaray salaatullaahi wa salaamu alayhi in dadka jannada galaya ay kamid yihiin dad yiri laa ilaaha illa allah in ay jannada galayaan wa abi dharr uu yiri oo nabi allah iyagu laa ilaaha illa allah uu yiri oo zinaystay oo waxa dhameeyay jannada galayaan kaas uu leeyahay wa in zina wa sariq hazinaysto waxado kasu leey wa inzana wa sarq ma hatta duzinaysto waxado kasu leey duzinaysto waxado ma duzinaysto waxado wa ku cilcilinaya markaas wuxuu leeyahay sanka abi dariba ku sinayste waxa weeyaan duleyntiise wa galaya jannada buu leeyahay sallallahu alayhi halka maxaa ku yaala waxa ku yaala waxa ay tahay kabaairta qofka hadaanu xalaashanin oo ay ka dhacdo toobad baa laga doonayaa laakin ku gaalaysiintiisa wax meesha yaala ma saddex qolo ku khilaaftay ahlus sunna wal jamaa qolada kowaad waa maxay qolo la yiraahdo murjiyo oo tiri qofka haduu iimaan yeesho kabiira iyo sagiira wax ka dhacayba wax dhibaya ma jiraan ama yaraatee iimaankaasna waxa weeye iimaankaas ka badbaadinayo inay waxa weeye wax ka halaabaan sidaa darteed waxa weeye la yadurru macal iimaani dambun yaani qofka hadiiba iimaan uu leeyahay dambi ka dhacay waxba dhimaayo qolada labaad waa maxay qolada la yiraahdo khawaarijta oo maxay yiraahdeen qofka murtakibul kabiiraha ah adduunkana waa gaaroobahaya aakhirana naartu ku waaraya aakhirana naarta ayuu galaya waxayna dariishadeen xadiis ay si qalad u fahmeen oo laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min oo iyaga aanan daliil u ahayne daliil u ah ahlu sunnaha markay leeyihiin qofka kan waa mu'min laakiin iimaankiisa naaqisa kuwa marka maxay leeyihiin hadduuba kabiiro ku dhaco waa gaal aakhirana waa mukhallad finnaar mu'tazila ku soo darsoontay maxay yiraahdeen hadduu kabiiro ku dhaco islaanimadu waa ka dhaxbaxaya gaalnimadii laakiin geli mahayo meel dhexe buu istaagayaa marka xagee buu joogaa manzilatun bayna almanzilatayn halkaasuu joogayaa aakhira marka la tagay laakiin muxuu noqonayaa mukhalladu finnaar naarta lagu waarinayaa sidaa darteed waxa weeye masaa'ilka masaa'isha la yiraahdo in dadka lagu gaalaysiiyo kabiirada
waxa weeye sidii ay ugu sugnaayeen khawaarijtii la dirtay Cali iyo Uthman bay kuwa hadda maanta joogu ugu sugan yihiin. Waxaad arkaysaa dad ku gaalaysiinaya dadka muslimiinta ah munkaraadka dhexdi yaalla, mathalan baar khamra meel ka furan waa xaraam, ma bannaana lacnad baa ku soo degaysa, laakiin ma ka dhalanaysaa in lagu xukumo waa gaalo, waa laisku gaalaysiinaya. Tayib, bunuug ribawi ah ka furan caalami islaamiga ku intishaarsan, yacni bunuugta ribawiga waa xaaraan, waa xarbi ilaahay subxaana wa tacaala loo iclaansaday, waa kabaa'ir waaweyn, laakiin ma ka dhalanaysaa haddaan la xalaashan in la yidhaahdo waa ku gaaloobeen qoladii samaysay? Waa ay taallaa dumar aan xijaabnayn iyo kuwa xijaaban baa isdhex socda, kuwa xijaabnaa waa la soo dhoweynayaa, kuwa aanan xijaabnaynna maxaa la leeyahay islaamnimay sheeganahayaan. Iyaduna xijaabnayn islaamnimay sheeganaysaa? Nacam, ma garanaysaa mada islaamnimada kaga qaadahayo inaysan xijaabnayn? Ma garanaysaa mase ka mid tahay nawaaqidul islaamka inaan la xijaabanin? Nin baa garkii xiiranahaya, waa mukhaalafa sharci ah, islaamnimu sheeganaya, gaaladii buu eegyahay buu leeyahay. Arrimahaas oo dhan maxay ku wada sheegayaan in xadgudub lagu sameeyo waxa weeye takfiirinta dadka, kabaa'irta, dunuubta waxa weeye ii sheeg lala jahro. Yacni qof baa dembi si calana u gelaya, markiiba waa lagula dhacayaa, jaahil buu noqon karaa, dan baa ku kallifi kartaa, maslaxuu moodi karaa, ma garanaysaa? Loo eegi mahayo dawaabiddii sharciga ahayd. Maxaa lagula soo hariirayaa in waxa weeye waxa la dhaho axkaam dusha laga saaro? Arrimahaasu marka maaha islaamnimadii, waa qof argoosi doon ah oo doonahayo wax isaga ku jira inuu ku daaweeyo, inuu u raadiyo oo ku makakiyo waxa la yidhahdo sharciga. Laakiin sharciga ilaahay noocaas ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga addoommadiisa naga yaqaan, isagaa u naxariis badan, isagaa diinka u waasiciyey, isagaa ka dhigay dadka saddex kategori oo kala gedisan. Adiga waajibka lagu saarayna wuxuu ku kooban yahay munkarka marka lala joogo inaad istaagto mustawaha uga hooseeyo, xitaa aad waxa weeye qalbiga ka inkirto oo aad ka kaaftoomi karto gacan iyo af labadaba, ma garanaysaa? Laakiin inay kula gaadho adigoo isleh diinkaad wax u qabanaysaa, inaad dadkii axkaam dusha ka saarto adiga diinkaaga meesha uu ka baxo, waa arrimaha khatuurada leh ee la doonayo in aadka looga digtoonaado. Waxaynu u baahannahay in diintii dib loogu laabto. Dadka noocaas ah oo laga yaabo inay fulinayaan ajendo khaariji ah oon islaamnimada ku shaqo lahayn, oo waxa weeye yacni la qabo warka ah qaarkood inay ku jiraan ajiza khaarijiya oo doonaysa inay tashwiihiso suuradda islaamka, in waxa weeye laafitaadka ay kor u qaadayaan ee islaamow, jihaadow, alamru bilmacruuf, iyo ujeeddadana laga leeyahay in lagu kadsoomin weeye oo islaamka iskiis loo abbaaro ayadoonan dan lagu gaaraynin. Maxaa dhacay? ilaahay subxaanahu wa tacaala danteenna adduuniya teenna aakhiraba isaga ayuu geliyey. In sida uu yahay loo raaco buuna ku miro dhalayaa oo ajar looga helayaa oo ilaahay raalli ahaanshiisa lagu helayaa. Laakiin haddii qulu weyn lagu sameeyo, nebiga muxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayhi, faman ragiba can sunnatii falaysa minni, qofkii quura sunnadayda oo garab maraa oo nacaa iga mid ma aha. Alle wuxuu leeyahay laa taqluu fii diinikum gayra alxaq, diinkiina xadgudub ha ugu samaynayna si xaq darra ah. Nusuusta aynu soo wada sheegayno anna waxay wada tilmaamahayaan xadgudubka in laga dheeraado. Waxaa iyadana la mid ah in xadgudub lagu sameeyo tabdiic dadka bidcaynsiintooda, oo waxa weeye culimmadii islaamka iyo dadkii khayrka waday iyo dadkii dacwada u shaqaynayay, yacni qof uusan gef ka dhaceynin iyo qof aan hafawaad iyo dhacdhacaana lahayn ma jiro. Inta waxa weeye loo qaata doorbiin iyo majhar waxa weeye kun digri ah la yidhahdo meel heblaaye meeshaasuu sameeyey, kelmaddaasuu ku hadlay, waxaasuu magaciisa ku kacay, saa darteed waa mubtadic, waa daal, waa waxa weeye iisheeg munxarif, ma garanaysaa? Yacni waa maxaan ku dhahay iisheeg caalimu suu, weheru ma jira. Arrintaasu aad bay u soo badatay dadka ka shaqaynaya ee firqadatan tabdiica ku shaqada leh iyo firqadatan takfiirka ku shaqa lehna, waa laba firqo labada daraf kale joogta oo isla shaqaynaysa. Oo maxay iskala shaqaynaya? Kanna dadka uu gaalaysiiyo baa wuxuu waxa weeye iisheeg uu aakhira u dirayaayo wuxuu u bannaysanayaa dhiiggooda inuu xalaashado ayuu bannaysanayaa, kanna wuxuu bannaysanayaa inuu cirdigooda ku dhaco oo dadkii waxa weeye muraadoodii iyo waxa weeye sharaftoodii iyo haybadoodii iyo culimmadii uu rido markaana meesha ay ka soo baxdo, in isagii waxa weeye oo aanan ahayn mustawihii matluubka ahaa ee ummadda tan inta lagu soo hor istaago diinkeeda ammiin aad ugu noqon lahayd, intuu yidhaahdo aniga ayaa u ah markaa lagu dhaco wixii nebigu uu ka digayay salawatullahi wasalaamu calayhi, dadku inay samaysan doonaan yacni ru'uus juhaal ah oo waxa weeye cilmi la'aan dadka ugu fatwooda oo iyagana baadiyo ummaddana baadiyeeya. Saa darteed labada tayaarba
waa laba tayaar oo dacwada khatar ku ah, waa laba tayaar oo isaysiga dadka muslimiinta ah khatar ku ah. Qolana waxay aaminsan yihiin keligood inay sunnada ku taagan yihiin, qolana waxay aaminsan yihiin keligood inay muslimiin ay yihiin. Muslimiintuna intaas waa ka tira badan yihiin nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Aakhare marka laysu keena awaliinta iyo aakhiriinta oo ahlujannaha janno loo diro, in waxa weeye 120 saf ay yihiin oo 80 ka mid ah ummatu maxamed ay yihiin salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay muslimiintu inay yihiin asawaadul acdam, madowga weyn inay yihiin, higilkaas madow ee faraha badan inay yihiin dadka muslimiinta ah ee quman inay yihiin. Akhtaada ku dhex jirto daawayntooda waxaa loo marayaa dariiqadii sharciga ahayd. Qaar waxaa xadgudub ay ku samaynayaan al-amru bilmacruufi wannahyi cani lmunkar, oo xadgudubka lagu samaynaya muxuu yahay meel aysan gelin in gacan lagula waxa weeye lagu cilaajiyo bay gacan ku cilaajinayaan, meel aanan gelin in waxa weeye carab looga hadlo oo ku habboon si kale in loo cilaajiyo bay carab la aadahayaan, makaasay ka darayaan. Saa darteed baa waxaa la wariyaa inay ka dhacday dalka Lubnaan inay qolyo furteen baar khamro. Qolyaha xamaasooday ay waxay yidhahdeen baarka khamrada waa inaan tallaabo ka qaadnaa, meelkaasa ilaahay ku saaray. Shayga sultada la yidhaahdo waxaa iska leh dowlad iyo maamul iyo ciddii meesha ka dhisan oo muslimiintu ay leeyihiin, ayagaa laga doonayaa munkaraadka inay gacan wax kaga qabtaan, adiga maxaa ku saaran inaad caddayso. Waa lagaa qaatay, waa sidii la rabay, waa lagaa qaadan waay, xilkaaga waad gudatay, inta ku saaran waa intaa weyn. Diinta islaamkana diin fowda sideedaba maba ahaba, oo maxaa la yidhaha qofku siduu doono u yeelo. Maxay yeeleen markaa? Waxay dhaheen waa inaan tallaabo ka qaadnaa. Duulaan bay habeen madow ku soo qaadeen, koob koob bay u qaadeen wixii meesha yaalay, dhalooyinkii bay jabiyeen, koobkii bay burburiyeen, meeshiina dab bay sureen. Garanaysaa meesha yaa ka taliya? Waxaa ka taliya dowlad kirishtaana ka talisa. Waa koow, dadka muslimiinta ah waxay ka yihiin maxaa la yidhahdaa ii sheeg qayb ka mid a sultada haystaan, oo maxay u qaybsan yihiin madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo maxaan ku dhahay ii sheeg golaha wasaarada baa loo qaybsan yihiin. Qolana shiica iska leh, qaybna shiicada iska leh, qaybna waxaa iska leh muslimiinta iska leh oo sunniyiinta ah, qaybna waxaa iska leh waxaa la yidhaahdo masiixiyiinta iska leh. Ninkii waa dacwooday, wuxuu qadimay shakwo, arrintii baa waxa weeye kor loo qaaday, meeshii baa loo dhisay, waxaa la isugu daray baar khamro iyo meelay dumarka waxaa la yidhaahdo ii sheeg jirkooda ku iibiyaan. Markaasuu boor dibadda kaga qoray, araaduuha bisuu'in wa araadaha allahu bikhayr buu ku qoray. Garanaysaa shar bay la damceen, laakiin ilaahay khayr buu la doonay subxaanahu wa tacaala. Marka munkarka aad waxa weeye nahyinayso, shar ka weyn haddii uu keenayo ijmaaca muslimiinta waxa uu yahay inaad faraha ka qaadato ood sidiisa u dayso. Maxaa dhacay? In waxa weeye mafaasidda la joojiyo oo laga hortago way ka horreysaa in masaalix la keeno. Sidaa aawadeed, haddii munkarkan aad reebayso uu dhalaya munkar ka weyn, inaad gacan u qaadan ma aha, waa inaad xilligiisa iyo munaasabaddiisa aad la beegataa. Nebigana salawaatullahi wasalaamu calayhi sunnadiisa ka wada buuxdaa, oo wuxuu joogay maka 13 sano iyadoo 300 dheeri sanam ay kacbada saa ugu wareegsan yihiin. Hal maalin oo ka mid a maalmihiisa intuu qori qaatay saa uguma fiiqin nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, iyadoo la ogsoon yahay dembi la galay kii ugu weynaa inuu ahaa. Maxaa dhacay? Maslaxo ku jirto oo uu ku xasilinayo hal sanam inuu rido ma ay jirin meesha iyada. Maalinkii dambe oo ilaahay subxaanahu watacaala uu awoodda siiyey oo nasriga uu siiyey magaalada uu furtayna, intuu yimid buu ushiisa ku mudahayey oo uu dabagedinayay waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil uu dhahaa. Maxaa loo baahayay markaa? In la fahmo ujeeddada dacwadu ay leedahay, in la fahmo islaamnimada qofka kale camalkiisa xaggee buu geyn doonaa, in la ogaado quluwiga inuu ka dara ma ogiye inuusan marna khayr keenaynin, aysanna dhicin dadka muslimiinta maalinna inay guul ku gaaraan inay xadgudub ku sameeyaan diinkooda. Ilaahay diinkiisa noo soo celiyay subxaanahu watacaala. Allahuma ruddana ilaa diinika raddan jamiila, allahuma raddana ilaa diinika raddan jamiila, allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakka.